تي سوم كيبل يسو وكالا لابو شركة انتيانو هاي هيداي انو سيجنعسي كوميرشال وسو غالنو او بشدو وسو غارسينا واخر كي لابو كوني شريط طبكي هادينو حسوس تي ندبو علينو قف كاستا سدا اومانت اكسس غولي هي هيليتانكا انترنت ومو هيلي een kaba soo bilaawin inuu heli jirnay internet kafeeyadii ay u doonan jirnay oo aynu la xusuusanahay oo aynu waqti walba u helay waqti kooban lacag kooban maxay lacag ay ku bixineynay een laakiin imika qofku isagu isku hayo helitaanka internet taasina waxay tahay oo aan door sharaf ku leenahay hadaan nahay sum cable ee sum cable bulshada isticmaasho kaliya uma aha fursad waxay fursad u tahay shaqo abuur ay Soomaaliland ku soo kordhisay waxay hooy u noqotay qarnigii 20aad barashada dunida waxa ku soo kordhay aqoonta loo yaqaan technology-ga dhalinyaro badan oo aynu leenahay aqoonyahan badan oo aynu leenahay ayaa aqoonta weeleeyay oo soo bartay dadkii aqoonta bartay waxay u baahdeen goobo ay aqoontoodu ku tijaabiyaan qayb weyn baan ka ahayn in ardayda jaamacadaha ICT-ga ka soo baxay ay nagu soo xisaabtamaan waxa aanu qayb weyn ka noqonay in ay ardayda jaamacadaha waddanka ICT-ga ku bartaa ay helaan goobo ay wixii ay barteen iyo aqoontii ay barteen ay ku carbismaan oo ay layli shaqo ku helaan oo ay xirfadoodii ku helaan oo ay kampasyadayada iyo sektoradayada iyo meelaha ICT-gu noo yaallo si furan oo hufnaan ah ardaydaasi maxay heeday ay wax ugu bartaan oo ay ka baxaan aqoontii tiirigahay helaan inay maxay heeday annaga wax nagu dhex bartaan oo ay nagu layliyaan oo marar badan oo aan ka waramay raggaasoo meelo kale u shaqo tagay lagu soo bogaadiyey lagu soo ammaanay inaan anagu soo laylinay marka ay ardayda ICT-ga laga yimaado fiberku in badan buu dhulka soo maray oo maxay heeday uu qodan yahay dadka safarada u baxaa waxyaalaha ay nooga sheekeeyaan waxa ka mid ah hadday tusaale ahaan ayna ku lumaan Soomaaliland dhexdeeda tuulooyinkay marayaan nin arida joogay oranayaan alwalaa tuulada xagga wadada xaggeehay ninkaa markay isira tooydaan ay sheekaystaan waa nin xayntiisi ariga lo'da geela ama beertiisi iska jooga unbuu yidhaahdaa haa xaynta nabartanaan ku haystaa shaqaalaha sumkeebiluna waa ahay markaa waxaanu abuurnay in qofka beertiisi jooga beertiisi qodanaya isagoo geeliisii la jooga isagoo adhigiisii la jooga inuu haddana helo fursad uu ku shaqaysto fursad uu shaqaale uu ku noqdo oo maxay ahayd ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaray isagoo dhulkiisa jooga inuu shaqaale noqdo taasi waa shaqa maxay heeday aan shaqaabuurka ay sumkeebil soo kordhisay xawaalaha waan ka hadlay waxa aanu ahayn shirkaddii ugu horreysay fiber optic sidoo kale internetkana shirkadda muddada gaaban ka aasaasan oo lixii sano u dambeysay shaqaynaysa farxad bay noo tahay inaanu deegaanada jamhuuriyadda Soomaaliland ee aanu ka shaqayno oo 80% ah in maxay heeday aanu hormood u nahay cidda dadweynaha institutionadu ay ku xidhan yihiin kulankan iyo shirweynahan waxaynu ku gorfayn doonaa sidaynu u sii horumarinaa tiknoolajiyadeenna sidaynu meel walba u sii gaarsiin karnaa sidaynu maxay heeday Soomaaliland oo qaaradani ku taalo loogu majeerto Soomaaliland oo tiknoolajiyadeedu horumartan tahay Soomaaliland oo tiknoolajiyadeedu meel sare gaadhay sidaynu u sii gaarsiin karnaa meel sare oo aynu dunida horumartay tiknoolajiyad ahaan u sii gaarsiin karnaa kolley
baanalada dambe iyo doodaha dambe iyo kunaladayada dambe ayaa tiimka iyagu ay maxay hayday kaga sii warrami doonaa. annaga sharaf bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda waan ugu hambalyaynaynaa oo maxay leedahay inay kulan laysugu yimaado shirkadaha aanu asxaabta nahay waa ku hambalyaynaynaa in la wada sheekaysto maxay hayday aqoonta la wadaago laysdhexgalo oo maxay hayday cid walbaaba ay doorkeega qaadato soo bandhigto sanadka sanadka xigana aynu inagoo xagganan joogno ka sii durugnay aynu isugu nimaadno allaha weynu hayna xifdiyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu waan idin soo dhoweynaynaa dhammaantiinba